todoba qof oo dhibanayaal ay u yihiin 600 oo qof oo Muqdisho lagu maxkamadeynayo. Maxay yihiin todobadan qof ee maxkamaddu ku qaaday xukunka? Halkan ayaad ku bogan doontaa ila socodo aynu ku bilownay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir uu horgeeyay 7 qof oo lagu eedeeyay sida xafiisku sheegtay tahriibin iyo samaynta been abuur talku gal ah. Hunaa la soo xiriyay maanta la horgeeyay maxkamadda. Xeer ilaalintu waxay caddaysay inay ku shaqaynayeen xafiis ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Magaca xarunta ay kooxdani ku shaqaynaysay oo la shaaciyay waxaa lagu sheegay Toronto Toas Antabel Agency. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaa lagu sheegay in xafiiskaasi ay dhibban u yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka badan 600 oo qof. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta qabatay gal dacwadeedka kooxdan eedaysanayaasha, waxaana loo dhaadhiciyay xabsi ku meel gaara si baaritaano dheeraad ay u maraan. Maxkamadda gobolka Banaadir markii ay ku qanaaday cadeymaha hordhaca ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo u gudbiyay ayay u dirtay xabsi si loo dhameystiro baaritaankooda loona bilaabo maxkamadeyntooda, ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Maalmahan waxaa Muqdisho ka socda bacsiga dadka ku kaca musuqmaasuqa oo faraha ka baxay aadna loogu dhaleecayo Soomaalida, taasi oo sababtay in dalkeennu kaalimaha ugu horreeya ka galo dadka ugu musuqeeya xatooyada badan dunida. Agaasimiyaal, madaxa qeybeedyo, shaqaale iyo xubno shacaba ayaa maalmihii lasoo dhaafay la shaaciyay magacyadooda, halka qaarkood la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir oo ay weli dacwadooda ku socoto. Agaasimiyaashii u dambeysay ee isku bedelay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa ugu sarreeyay xubnaha ilaa hadda magacyadooda la shaaciyay ee loo yeesto musuqmaasuqa, waxayna qaarkood ka baxseen dalka halka maxkamadduna ay saartay baafin iyadoo loo amray in 30 isho ay ka hor yimaadaan maxkamadda. Haddaba war saxaafadeedka maxkamadda ayaa waxa u dhignaa sida tan: xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyay 7 eedaysane, kuwaasi oo ku eedaysan tahriibin, turuufo iyo been abuur dalku gala, kuwaasi oo ku shaqaynaysay xarun magaceedu yahay Toronto Towers and Travel Agency. Dhibanana ay u yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhow 600 oo qofba. Maxkamadda gobolka Banaadir markii ay ku qanaaday cadeymaha hordhaca ee uu soo bandhigay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayay u gudbisay eedaysanayaasha xabsi ku meel gaara si loo dhameystiro baaritaankooda loona bilaabo maxkamadeyntooda, ayaa lagu soo gabagabeeyey war saxaafadeedka kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Banaadir. Dabaaldeg ahaan Muqdisho ayaa waxaa ku jira xarumo sidaas oo kale oo been abuura musuqmaasuqna sameeyey sidoo kalena dad ka dhaca ee uu turfo iyo been abuur markaasi ka gadaya ayna markaasi leeyihiin dal kale ayaanu ku geynaynaa. Haddaba maxkamadda ayaa waxay sheegtay in ku dhawaad 600 oo qof ay u dhiban yihiin beenta iyo turuufada ay ku kaxeen dadkan isku bahaystay inay dhacaan ummadda Soomaaliyeed, mise maxkamadda ayaa waxay sheegtay haddii uu soo dhammaado baaritaankooda sidoo kale la cadeymaha haatan lahayo ay soo gabagaboobaan in maxkamadda ay ku qaadi doonto tallaabo sharci ah cid allaale cidii ku lug lahayd ama baaritaankaasi ku caddaado. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxay si weyn ula dagaalaysaa musuqmaasuqa iyo dadka been abuurka ka gada ummadda Soomaaliyeed oo haatan la rumaysan yahay inay yihiin dadka dhibka weyn ku haya xasiloonida dalka iyo dadka intuba. Sidoo kale dhowaan ayay yihiin markii siyaasiyiin iyo madax ka tirsan hay-adaha maaliyadda lagu soo eedeeyay inay ku kaceen xatooyo xoolo duwayn iyo musuqmaasuq, sidoo kalena ee maxkamaddu amar ku soo rogtay waa inay muddo 30 maalmood ah ku soo xaadiraan si ay iskaga caddeeyaan ama markaasi iska dulqaadaan eeday u soo jeedisay xeer ilaalinta intuba. Todoba qof oo dhibanayaal ay u yihiin 600 oo qof oo Muqdisho lagu maxkamadeynayo. Maxay yihiin todobadan qof ee maxkamaddu ku qaaday xukunka? Halkan ayaad ku bogan doontaa ila socodo aynu ku bilownay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir uu horgeeyay 7 qof oo lagu eedeeyay sida xafiisku sheegtay tahriibin iyo samaynta been abuur talku gal ah. Hunaa la soo xiriyay maanta la horgeeyay maxkamadda. Xeer ilaalintu waxay caddaysay inay ku shaqaynayeen xafiis ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Magaca xarunta ay kooxdani ku shaqaynaysay oo la shaaciyay waxaa lagu sheegay Toronto Towers and Travel Agency. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka
waxa lagu sheegay in xafiiskaasi ay dibna u yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka badan 600 oo qof ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta qabatay gal dacwadeedka kooxdan eedaysanayaasha, waxaana loo dhaadhiciyay xabsi ku meel gaar ah si baaritaano dheeraad ah u maraan. Maxkamadda gobolka Banaadir markii ay ku qanaaday adeemaha hordhaca ee xafiiska xirilaaliyaha guud ee qaranka oo u gudbiyay ayaa u dirtay xabsi si loo dhameystiro baaritaankooda loona bilaabo maxkamadeyntooda, ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay xafiiska xirilaaliyaha guud ee qaranka. Maalmahan waxaa muujisay ka socda bacsiga dadka ku kaca musuqmaasuqa oo faraha ka baxay aadna loogu dhaliyay ayo Soomaalida, taasi oo sababtay in dalkeennu kaalimaha ugu horreeya ka galo dadka ugu musuqaya xatooyada badan dunida. Agaasimiyaal, madaxa qeybeedyo, shaqaale iyo xubno shacab ayaa maalmihii lasoo dhaafay la shaaciyay magacyadooda, halka qaarkood la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir oo ay weli dacwadooda ku socoto. Agaasimiyaashii u dambeysay ee isku bedelay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa ugu sarreeyay xubnaha ilaa hadda magacyadooda la shaaciyay ee loo yeesto musuqmaasuqa, waxayna qaarkood ka baxseen dalka, halka maxkamaduna ay saartay baafin iyadoo loo amray in 30 isho ay ka hor yimaadaan maxkamadda. Haddaba war saxaafadeedka maxkamadda ayaa waxa u dhignaa sida tan: xafiiska xirilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyey 7 eedaysane, kuwaasi oo ku eedaysan tahriibin, turuufo iyo been abuur dalku gala, kuwaasi oo ku shaqaynaysay xarun magaceedu yahay Toronto Towers and Travel Agency, dhibanana ay u yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhow 600 oo qof. Maxkamadda gobolka Banaadir markii ay ku qanaaday adeemaha hordhaca ee uu soo bandhigay xafiiska xirilaaliyaha guud ee qaranka ayay u gudbisay eedaysanayaasha xabsi ku meel gaar ah si loo dhameystiro baaritaankooda loona bilaabo maxkamadeyntooda, ayaa lagu soo gabagabeeyey war saxaafadeedka ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Banaadir. Dubaaq ahaan Muqdisho ayaa waxaa ku jira xarumo sidaas oo kale oo been abuur ah, musuqmaasuqna sameeyey sidoo kalena dad ka dhaca ee uu turfo iyo been abuur markaasi ka gadaya ayna markaasi leeyihiin dal kale ayaanu ku geynaynaa. Haddaba maxkamadda ayaa waxay sheegtay in ku dhawaad 600 oo qof ay u dhiban yihiin beenta iyo turuufada ay ku kaxeen dadkan isku bahaystay inay dhacaan ummadda Soomaaliyeed, mise maxkamadda ayaa waxay sheegtay haddii uu soo dhammaado baaritaankooda sidoo kale la cadeymaha haatan lahayo ay soo gabagabowaan in maxkamadda ay ku qaadi doonto tallaabo sharci ah cid allaale cidii ku lug lahayd ama baaritaankaasi ku caddaado. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxay si weyn ula dagaalaysaa musuqmaasuqa iyo dadka been abuurka ka gada ummadda Soomaaliyeed oo haatan la rumaysan yahay inay yihiin dadka dhibka weyn ku haya xasiloonida dalka iyo dadka intuba. Sidoo kale dhowaan ayay yihiin markii siyaasiyiin iyo madax ka tirsan hay-adaha maaliyadda lagu soo eedeeyey inay ku kaceen xatooyo xoolo duwayn iyo musuqmaasuq, sidoo kalena ay maxkamaddu amar ku soo rogtay waa inay muddo 30 maalmood ah ku soo xaadiraan si ay iskaga caddeeyaan ama markaasi iskaga dulqaadaan eeday u soo jeedisay xeer ilaalinta intubaha.